waxaan haddana ku soo noqonaynaa waxa jiray alban ayeeye la yidhaaha oo uu cabdiqaadir jubba qaado. Ayeeyada weli cid ka hadashay ma jirto, laakiin sugaantaada waxaad moodaa mawaadiic uguba inay taa taabanayso. Bal albankii ayeeye iyo heesta ayeeye la yidhaahdo iyo laxanka cidda samaysay iyo see ku timi. Ayeeyo waxaa laxanka u sameeyey Daawud Cali Masaaf, waxaa tumayay Siidii Cali Wankii iyo Maxamed Cabdiabikar Aalto, Cabdalla Naasir Cabdalla Cabdoona wuu duubaya, Daa'uud laftigiisu waa laxamka iyagu ka qeyb qaadanayay. Waxaaniyo Khaliif nin la yidhaaha muxuu ahaa ninkiisa kasifoonka tumi jiray ayaa isaguna kamid ahaayo ku jiray. Oo markaa heesta aan sameynayay ma heesta jibutimi isagu ku jiray, heestan marka dambe lamu qaadin istakfirullah. Waa Daa'uud iyo Aalto iyo Siidii iyo Naasir intaasay ahaayeen. Ayeeyo dee hooyo waa loo heesay in badan oo ma garanaysaa. Ayeeyaduna waa hooyo hooyadeed, waa aabo hooyadii, waa jaamacad dhan. Ayeeyadu macaa ninka qofkii soo korisaa waxaan aaminsan inuu ka garaad badan yahay dadka. Aabaha ayoo ku eryanaya ayaad ayeeyadaa ka hoos galaysaa, qabbay ku dhufanaysaa, ama hooyadaayo dabeedna waa lagaa ridaya inanka daaya. Dabeeto waxaan kule adduunka haddaad soo rogto iyadu kaadun baa saxan. Dabeetana waxaan kule ayeeyadu waa wax qaaliya. Dabeetana ayeeyada inaan xuso way. Dabeeto sugaantana kolba dee aniga haday looma hadlay, maxaa haday baa loo hadlaa marka. Ragna waa raggii hore hadalna waa intuu yidhi ba uu yidho, dena nin baa ka daba yidhi ragna waa raggeedii hadalna waa ninkii hela. Dee dee bal inaan meelaha raggii hore waxay ka tageen waxaan helheli karo ayaan isku yar teergarinayay. Dabeetana dhaqan rug cadaadiya tii igu rabaysiiye rugtii waaya araggee iga reebta xumahay aragtida rasiimka ah qofkii aan ka raacay rasmi ii jeclayday. Raganimo inaan helo dhaxadtii rajaysee rayigayga kii wacan kasha uga riyaaqday. Ayeeyday rumaadey ruuxaan ka beernaa ruuxuu ka beermee raaxadayda mooya rafaadkaygu dhibayaay. Rabbi kuu gargaariyo rarankiiyo cadaabaha kaa reeb ilaahay rawdiyo firdowsana kula kulan rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Waana aamiin nadawala socota way. Waxaanu tegaynaa abwaanku abwaanada dalka iyo kuwa caalamiga labadaba waxbuu ka yidhaahdaa. Waxaa jirta laba heesood oo midna abwaanada caalamiga ay ku jiraa, midna kuwiinu ay ku jiraa. Heesta Taaj Mahal ee uu Biikee qaado iyo heesta abwaanada ee uu Maxamed Bakaal Cirra qaado, labadaa heesood ma isku xilli bay ahaayeen, see ku soo baxeen? Heesta hore ciraa horreysay waxaa nidaamkan aan samaynayo waxaa la yidhaahdaa marka aftahamada ama balaaqada laga hadlayo, waana waxaan iska samay soomaali waa cilmi u lahaatahay. Xus baa la yidhaha, aliguri baa la yidhaahdaa. Markaad xusuus wadareed soo waayo abwaanitaan xus ayaa iyagaa xusuus wadareed noqday, ummad ka dhexaysa ama caalam ka dhexaysa. Dabeetana markaad waxaa soo gurteed xusto, aliguri baa la yidhaahdaa, xus ayaad samaynaysaa. Marka xuskuna waa markaad sheeko ummad ka dhexaysa sugaanta kusoo dhex qaadato, ama aad qof taariikh loo weyn kusoo dhex qaadato ayaa la yidhaahdaa. Marka inaan abwaanintii hore xuso jacaylkoodii anoo barbar dhigaya kayga oo la kaygani helay kuwanba mu helin. Dabeetana waxaa ka mid a heesta abwaanada kama dhaca darmaan yahay caashaqani dhibayaa cilmi kii qabriga dhigay, Cali sugula dhaawacay, Cabdiqays dhabaan dhabay, cagaf cagaf ka dheelmaday, dhakhtarkii jacaylkiiyo cabdi iidaan dhex qaadee, ina xaashi dhamacyah raawina shulaha dhigay, sangub kaga dhawaajiyey, dhoodaan iyo huriya bidde ka samaystay dhabahe waa beri dhammaan helay. Waa heesta intaasaan iyada kasoo qaadanaya. Inta kale waa la isla garanayaa dhowriyo soddon abwaan ayaa heestaa ku jira, waa saddex beyd waaidan dambe iyadoo laba beyd uun dirqi lagu soo saarano taa saddex ka dhigna. Dabeeto taasi waa taa. Tii kale ee abwaanada caalamiga
halkan markaad heer qaran taagantiinad heer caalam higsataana way haboon tahay ood bal sugaantaada dee caalamka wax ka siiso oonad local unahaanin iyo dalqula dabeetana ka tan weyn darmaan yahay caashiqanan tabaya michael kii tabcada suray michael jackson shakespeare tumaatiyey oo ingiriisku aad ugu faanaantay william shakespeare ha william shakespeare shakespeare tumaatiyey amiir khan ku taagsaday waa jiraagan filimada hindiga ha fanaankii wardina tumay suudaan maxamed wardi ha bob marley tash suray bob marley jamaicana taat ee teedhi ku habsaday teedhi afro waa ninkii ethiopianka ha saalax baadiyana tigay way waa isna suudaanigii ha shahruu khan tamootiyey saalax ibn albaadiyon jabuuti iskugu nimid oo laba heesood isna cumar xasan albashiir buu la socday ana ismaaciil cumar geelaan la socday laba heesood iyo laba heesood baanu samaynay markaasaa laysku dhegaystay mogti ya aniga geelaya amina faarax baa labada heesood qaadayay fanaaniintana ilaabay geelana way ku jirtaa soo todobiya geelana ayguideed iyo toddobaatan geelo raali noqo baan lahay kowdi waa weliba fanaanad aada u cod wanaagsan weeyaan geelo waa inanta kabankana organkana tunta ee caanka lagu yaqaano heesaha dhaqankana ka qayb gasha weeyaane jabuuti waxaan baartay cat mars kowdhe dabeeto waan kulaha in badan baan ilaabaya de mar boqofbaa xusuusteena kusoo dhacay way boqol kama yara way ka badan yihinba kowdhe dabeetana maxaan ku dhahdaayey saalax bin albaadiye halkaasaanu ku kulano saalax baadiyana tigay ya shahruu khan tamootiyey ee titanic laga jilay filimkii titanic taaladii jacaylkiiyo taaj maxaala laga dhisay waa jacaylkiisna boqorkii reer hindiya ahaa way waa anigan tabtoodii taariikhda galaya laysku kay tilmaamaye igu tiranyo goormaad iga tiirin caasha waxaasoo jacayla baa kaygu dhigma markaa beydkaa qur-aan ku daynay tano beyd labaadba kamaanaan samay halkaa markanu dee marinayno aynu intaa nidhi ayaanu ihi maxaanu raacinaa dee hadalba ma jiro way waxaa jira weli waxaanu joognaa fanaaniintii dambe ee b k baynu tegeyna oo heestan taaj maxaa la qaada waxaa jirta hees laya damiir bal heestaasi heestaa maalmo dhaweydna waa ka sheekeynaya waxa weeyaan ninba isagoo xayraanoo waxba hayn baa hooyadii layidhi waa la qalayaa dabeeta haddana isagoo qaliinkii hooyadii lagu qaliyay lacagtii ula oo raadinaya oo konton dollar oo isaga iyo saaxiibkii ka dhexeeyeyna uu saaxiibkii yidhi bal kontonkan iga qaba horta aniga oo intii kale uu laayay baa inankiisii oo jabana lasoo dhigay saa labadaba dhakhtarkii lacag la weydiiyey oo ma haya lacagna kontonkaasuu haya labadiibana waa arrin degdega waa qaliin iyo jabniin oo hooye iyo inankii labadii dhanba ay kaga timi ayaa isaga oo isagi ninkii la socday aabbayiin oy dhakhtarka hargeysa hor fadhiyaan ayay gabadhi hor istaagtay gaadhibaaba ay kasoo degtay gabadha shululux shalalax dahab baa ka shanqadhaya waa gabadh aada u qurux badan dabeetana intay soo hor istaagtay bay ku tidhi hebel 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 ma tay markaasuu yidhi haa miyaadi garanaysaa may way oydayba suu yidhi aduguna maba dhibaato kalaad wadaa markaasay dhibaato yidhi halkan maxaa kaa soo galay saysuu yidhi inankaygiio jabaniyo hooyaday oo la qalayaa yeela bali soots way soo eegto laba boqol oo dollar bay inankii u gelisay barkimada inanti hooyadiina laba boqol mar walba labada boqol buu isleeyay ku bood duruuftiisa iyo xaaladiisana markay saa u eegtay ninkii ay aragtay ayay halkan gelisay dabeedna ku boodo iska daayo kaale oo soo baxo dakhtarka dhexdiisa may garanaysaayo markaasaa uu yidhi maya say oyday soo haddana la ooyay markan de inaanay masiibo wadin u gartay kabacdina waxay ku tiri ganacsigaagii maxaa ku dhacay waa kii baaba ay bu yidhi dabeetana waxay ku tiri berigaad ganacsada ahayd ee dalalka u kala gooshi jirtay ya ee aad doonyaha raran jirtay inaan aad wax tartay ma garanaysa imisaan inaan wax taray dee maxaan ka garanaya dabeetana
inan adiga iyo hebel oo doonay idin rarantoo dil hebel ka baxayo dil hebel u socda aydun sii qaateen oo dabeedna uur lahayd oo badda dhexdeeda foosha ku qabatay oo ay raggii kale ka wiswiseen ood adigu ka dhalisay badda dhexdeeda kaga dhalisay maxasuusad alla waa hebla ood markii dambena si fiican u anba bixisood dhakhtar sii geysay alla waa heblaha hebla markaasa laysku dhegdhegay taariikh la xasuustay markaasay tiri sayid inankii aan kaa dhaliyimay say tiri waa kan gaadhiga ay wadan inankiina maba fogey waa kan gaadhigana ku hor istaajiyey wada isug bay tiri ninkeediyo suuqa maray la hadasha deg deg igu soo gaar dhakhtarka waxbaa dhacay uu yimid ninkan miyaad garanaysaa may ninkani waa ninkii hebel badda guudkeed ay kaga umriyay hooyadiiyo la qalayay inankiisiyo jaban baa yaalla ganacsigiisina wuu kacay adigaa maanta lagaa doonayaa abaalkii inaad guddo ya dabeetana abaalkii si uu gudo ya ayay fartay dabeetana heestu halkiiba 700 dollar iyo wax ugu dhiibay uu nambaradii u qoray uu yidhi xaaladiinana waan la soconaynaa markastoo isgaran weydaana nala soo hadla dabeetana halkii ayay hawshaasi kaanba baxday kabacdina heestaasi halkaasay ka dhalatay fikir kalena uu jiraa heesta caawiyey inay dhalato oo ku saabsantay inay yaroo faqiir ahaa ayaa kalluun kusoo baxay badda kasoo baxay isagoo gaajoonaya muu cuninba miskiinka iska badbaadi wili uu nooliyeeyey haddaanu dhimano baddiibu ku celiyba iska dhaafay wuxuu kusoo baxay shimbir baalka ay qodaxi ka haysato shimbirta qabo qalo muu odhane intuu ka furay buu yidhi iska sii daa waa nool ilaahay dabeetana haddana wuxuu kasoo baxay quraanjo ooman biyo yar buu siiyey dabeetna haddana iyadina biyihiibay dabeedna iyadina abto uu iska dhaafay hooyadii buu tago wuxuu ku yihi hooyo waxaan doonayaa inanta boqorka inaan guursado inanta boqorka inaan guursadaan doonayaa arush ka joog ka daa heli meysid wax walba akriday markay aragtay inuu ku hal adag yahay ayay tiri ku soco dabeetana boqorkii unbuu 2 bilood yidhaahdaa boqorkaan doonayaa sheeg maxaad ka doonaysaa arin muhiimaan u haya boqorkaan doonayaa arin muhiimaan u haya maalin walba hala celiyo wuxuu yidhaha boqorkaan doonayaa boqorka maxaad ka doonaysaa arin muhiimaan u haya ma garatay dabeetana maalintii dambe ayaa boqorkii lagu yidhi nin 2 bilood halkan le arin muhiimaan u haya soo daaya buu yidhi wuu soo daayay dabeetana waxaa lagu yidhi boqorkii baa yidhi maxaad doonaysay arrinka muhiimkeed wadi maxa boqor waxaan doonayay inantaada inaad ii dhisto aan guursado dabeetana boqorkii baa yidhi yaa boqorkii wuxuu yidhi shuruudaha ku xidhanay haddaad ka bixi karto guurso shuruudaha diyaarmoota inaad ka baxdo haa dabeetana waayey buu yihi malaate waxaan isiri dalkooduna wuxuu ahaa mid ay ceeb tahay inanta haddii ay ninku weydiisto tiraa sidaa dhaqankeenu dhigayo dabeetana ceeb boqortooyina way ku jirtaa dad bad sankora buu soo qaado meel ciida buu saa ugu daadiyo wuxuu yihi sankorta iyo ciiddaas oo kala gur inta waxaani ka dhabiyayna wuu tijaabinayaa baan isiri yaa dabeetana waayo waan kala guraya buu uu dul fadhiistay sankortii ciiddii inuu kala guro isagoo yaabanoo si uu kala guro garan la ayuunbay quraanja timid oo midhi quraanjada berigii waraabiyeed ayuunbaa isna maalintii si uu abaal gudayo way qaaduuno joonyadiin bay buuxisay boqorkii buu yihi waa tan gadbadii meeshii baa la eegay mise midhiba ma yaallo gadbado kalena lama soo gelinday dabeetana halkii ayuunbuu dabeedeedna ku keenay yaa meeshiina ciiddii laga waa sankor yaa meesha sankore laga soo waa ciiddii halkan ciiddiina sankortiina la baadhiyo mid ciida laga waa yaa arrin yaaba bay noqotay shuruud kalaa kuwa dhibal ninka taa sameeyey dabeetana inta badda ay laashu raaceen buu fargalkiisii intuu iska saaray buu saagu dhex tuuray haa suu yidhi fargalkaa badda ka soo saar waa shuruudda labaade
waayey buu yidhi dee badii buu iska dul fadhiistay xabadii kaluunka ahayd uu ka saaray oo farkalkiisii daan baa saagu soo tuurtay isagoo badda xiligeeda jooga uu qaaday boqor waa kan farkalkaagii farkalkii yaaba waa isaga laftigiisii ya dabeetana waa ka yidhi shuruud kalaa ku hadhay jasi wax dalkaba yaalla ha u tiri ninkani jasiiradda jasiirada heble la yidhaahdo geedka ku yaalla ee caanka ah ubaxiisa caanka inaad soo goyso jasiiraddaa wax tagaaba dalka ma joogo waayey buu yo isagoo geed iska hoos fadhiyo yaaban unbay shimbirti yarayd oo laalaadinaysaa saagu tuurta dabeetana geedkan waa la isla garanaya u garanaya intuu geyn boqor waa kan boqorkii baa yaabay waan ku siiyey nantii xojooyin adag buu ka soo baxa waay wasiiradiisi iyo dadkii ku xeernaa iyo wixii baa yidhi miyaad waalanta mee ninka faqiirkaabaad inanta siinaysaa macaynkan waxaana la akhriyay dabeetana wuxuu yidhi waxaa jira dad hibooyin dheeraada leh shuruudahan ku xidhay yaa ka bixi kara idinku jira waa kane halkii buu inantii ku siiyey dabeeto xayawaankuna abaal bay leeyihiin abaal raagay rag baa leh abaal baaqdana dumar baa leh abaal soo dhaqsadana xoolaa leh ayaa la odhan jiray dabeeto dumarkuna inay abaal leeyihiin xayawaankuna abaal leeyihiin oo aynaan abaal rag baa la odhan nin baan kasoo horjeedaa halkaas ayay ku qotay abaalka ciddii loo galaaba way soo celisaa waay cid soo celisiyo cidaan soo celin ba way jirta laakiin cid dumarna wuu soo celin karaa wanaagsani xayawaankan ilaahay wuu kaa siin karaa maxaan ku dhahdaa bisad aad rabaysaa bahal kaaga qaybta dee maalin geed la beertaad harsataa wax badanoo abaalkii ku celiya barkad ceel la qoday baa baryo laga cabaadiyey ma garatay oo bisad aad rabaysaa bahal kaaga qaybta dee iyada waxaas o dhan waa abaal celin isguuriga soo galabay dee qabanaysaa ha ma fahantay dabeet marka abaalka lama dheelsado abaalka lama dheelsado xayawaankaad gashata dhirtaad gashata abaalkaad u gashataad ka helaysaa xayawaankaad ka helaysaa dumarkaad ka helaysaa ragaad ka helaysaa ubadkaad ka helaysaa ummadda kale aad ka helaysaa mar marka aduka abaalka galawn marka heesu saasay kusoo baxday way laxanka heesta u sameeyey maxamed biig ayaa sameeyey waxaa ereyadeeda kamid ah kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabe dowlad iyo bulshiyo qofkay doontaba ha noqotee duqanbaa abaal gadi intay dunida joogtee waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray dad qofkii wax kugu taray daacad kuugu hagar baxay kaaga doonay meel adag wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi hadduu diida waayuhu noqo ruux ku dayn baxa dibnihii afkiisoo ducaa ugu abaalguda duca ugu abaalguda haddaad wax kaloo aad ku gudi weydo nebigaa yidhi qofka abaalka kuu gala u gud haddaad u gudi kari weydo u ducee way waxaa jirta weli fanaaniintii waaweynaa baynu haddana mar dambe malicsanayna xasan aadan samataro oo kamid asna foolaadka fanka xasan xaggaad ku kulanteen xasan aadan samatar anuu harkiisa jooga ayuu igala soo xidhiidhay jabuuti dabeetana dad baa xilligaa markaa heeso xaflad ka dhacayay munaasibada ayuu iga soo codsaday laba heesood baan u diray xilligii laba heesood oo cali masaar madaxweyne ahaa ismaaciil cumar geelu jabuuti la joogay ayaan u diray dabeetana bil amaara heesu cumar geelu jabuuti uu tegay xamar ya isagii axmed cali cigaaliyo uu kaxiiye cawaale iyo uu farmaajaan halkaa ku kulmay heesta xasan aadan samater qaadiyey ismaaciil miciro iyo heestii kale ahayd malyan iyo lagjeer baan ku niri malyan iyo lagjeer baa ku jirtay madaxweyne bay ahayd maogtay mar kale qaranka sii maamul dabeetana heestaa dalku kaama maarmee ayaa ku jirtay ma garanaysa maantana qaranka sii maamul ereyadaasa kamid ahayd mar labaad caynaanka sii hay haa markaa munaasibadee cali masaar uu dalkii qabtay bay ahayd oo dib loo doortay anuu aada uma guulowdayo laakiin dalkii baa dib loo qabto dee dalku kaama maarmine mar kale qaranka sii maamul baan idhi
waa kuwan mar labaad lagu doortay inta uu dalku u arkayo isaga dantiisa dee uu sii wadaya xasan aadan intaynaan ka bixin xasan waxaan u dhiibay heesta caankae arooskii keefiya caruus la yidhaa ku kaakacno ku wada kacno ku bogaadine keefiya caruus waxaa kamid a hees kaloo suuban la yidhaayo inan caruus aan gabadhiisa yaa wiilka calaf ku saantee casho suuban helayo wuxuu mawla kugu simay saada samir u dhalato sinjigeedu wacanyo soddonkii qur-aanka iyo sunno lagu canqariyo sida loo barbaarshaa kuugu filan sareedee sayid noqo ilaashada sida weli karaame sida sabi sabaale sida hooyo waxusi sida hoobal ugu hees saaciidadeedaad ragba kaga sarraynaya sida boqorad maamus inantaa hadayicin wey yaana waxa kaa sheegana maasha allah inankiina mudiicino imika maraykankii wada degayno waan sii ducaynayna maasha allah allah wiil iyo caano gabar iyo caano waayahay waxaa jirta heesaho sibay isu yara cajiib isugu dhagdhow yihiin waxaa jirta hees hargeysa aad u samaysay haddana waxaa jirta hees iyaduna haafla dhan iyo xaafad kasii warramaysa gaara oo ay qaadaan suldaan seeraad iyo saare ilays labadaa heesood ka war iyaguna ka mid ah fanaaniintii aynu soo taxnay heesuu waa caan labadaasi in yarun baan iyo sansamayskooda iyo laxankooda iyo xunuba ka hadli doonaa heesta suldaan seeraar baa lahaa laxamkeeda isagaan usoo diray anigoo xadka beli gubadle joogo oo halkaa iska joogo hargeysa igala soo hadlo yidhi waxaan leeyahay habeenka suldaan seeraar iyo hablaha hargeysa hablaha hargeysa uu qabanayay show dabeetan inaad hees baan u baahnay u yidhi hargeysa ka hadlaysa dabeedna heestaasaan soo diyaariyey dabeetana heesta waxaa ku jirtaa haaflan dhanay hargeysaay xawaad loo hiraayay iyo guryo samahaboonay way xaafadaheedu way badan yihiin saddexda daamood ee ka kooban tahay baan xaafad wal daan walba xaafad magacyadeedii kasoo qaatay dabeetana inta kalena hibooyinkeedii iyo hawadeedii iyo hablaheedii iyo quruxdeedii iyo manimcooyinkeedii iyo diinteedii iyo waxyaalihii kale ayaan ku daray dabeetana aad baa maalin habeenkaa ninka aan uga tiirinay xafladda dabeeto taasi wataa ta kale habooni hargeysaay inantaas arayleys la yidhaaba jabuuti noogu tim annagoo albanka ayaiyo diyaarinayna oo cabdiqaadir jubba ayaan la fadhiya saarayleys waxaa laygu yidhi inantaa markaa munaasibad aan markaa jabuuti ka dhacayn ayaa lagu soo jabiyo lagu yidhi waad ka heesaysa inantana anigoo yar baan kooxda gaashaan la yidhaa ee ciidanka qaranka ku wada jiri jirin dabeetana waxaa lagu yidhi nin aad isku kooxaydeen baa ku doonaya markii sangu baa ii sheegay allahi raxma raxiimin dabeetana u yeedh baan idhi inantaan isu galaas ahayn isku kooxahayn wuu iigu yeedhay inantii mar kooxdii bay itoobiya ka baadhay nin ismaaciil la yidhaa baa lagu yidhi dabeetana markay noo timid bay garatay dabeetana kabacdi halkii ayaan inantii kusoo ambabixiyey baasaboorkeedii iyo logo laga qaaday uga soo qaaday dabeeto way qalayd oo diyaarad kusoo saaray markan heesta u dhameeyey heesta markaa laxanka waxaa saaray jaamac baqayo laakiin inta dhaqanka oo qeybta horena baan caddatay qeybta dambana ay batartay sangu baa ku rakibay mishiga waxaa afka ka sameeyey juba waxaa tumayay daa-uud iyo aalta iyo cd naasir cabdillaah cabduuna wuu duubayay markaa jiibtana iyagaa ka qeyb qaadanayay juba iyo sangub iyo aalta iyo nimankaasi dabeeto markii dambe heestu naga soo iyadu qaaday aan u duubnayna markii dambena xagga rinkoodinka muuqaalka kamaradda waxaa aada ugu faryaristay cali jibriil xirsi waxaa isaguna qeybta qurxinta ka qeyb qaatay ninkan xildhibaanka rambuu la yidhaahdo isaguna qeyb ka qaatay waxaa ka qeyb qaadatay khadra khaliil iyo kooxdeedii sogso oo aada iyaduna u ciyaaraysay dabeetana ay hoobow heleeyoy halabuurkii wuxuu yidhi heleeyo codkaasi waa baarcadde laxamkii baa la gelayaa habooni hargeysaay ma garatay xagga dambe heestu waa caano ma dooniyana midhaheeda sii wada akhriyo xagga dambe haddana wuxuu ka gelayaa hey hey heley hereriyo hargeysabey ninka u sameynaya labada dhaqan geliyey batariyo baarcadda la yidhaa weliba baarcaddaanu xagga hore geliyey maaha mid caana uwa khabiirun baa keeni karaa baarcaddaha waxaynu ka naqaanay
afartan baa kaa yara muruxsaday. Sidaa wuxuu sii sheegayay konton uu waliba ka dhex sameeyey oo 107 ciyaar dhaqmood buu sii sheegay.